qalabka ay ku ciyaaraan caruurta yaryar ee xilliga ciidda ayaa inta badan waxa ay muujiyaan khatarta qalabkaasi u leeyahay, iyadoo inta badan ay ka mid yihiin qalabkaasi baastoolado iyo sidoo kale waxyaabaha ay caruurtu qarxiyaan. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi iyo warbixin dhammaystiran waxaa loo diyaariyey wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dabaaldegga munaasabadda ciidka ayaa inta badan caruurta Soomaaliyeed waxaa loo gadaa agabyo kala duwan. Munaasabadda farxadda ciidka awgeed, agabka loo gado ciidka caruurta ayaa inta badan waxaa ka mid ah baaskooladaha oo noocyo kala duwan leh iyo agabyo kale oo intooda badan ka turjumaya xaalado khatara. Baaskooladaha iyo qoryaha ayaa inta badan ah agabka ay caruurtani u isticmaalaan iyagoo ku barta qaabka wax loo shiisho, sidoo kalena isku baacsada. Khatarta ka dhalata agabkan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay abuurtay hadalhayn ku aadan mustaqbalka sii murgaya ee ubadka Soomaaliyeed, iyadoo baraha bulshada ay ku xiriiraan aada loogu falanqeynayay arrinkan. Haddaba TV-ga Somali Channel oo inta badan soo tabiya dhacdooyinka xaqiiqiga ah ayaa maanta u dhabagalay arrinkaasi. Magaalada Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala deegaanada Puntland ee sanada kan sida weyn looga ciiday. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ka shaqeysatay iibinta agabka kan ayaa kula kulmay suuqa anigoo wax ka weydiiyey waxyaabaha ku kalifay inay keenaan. Qaraba kan oo ay iga doorbideen inay keenaan waxyaabo la jaanqaadi kara kobaca garaadka ubadka iyo hagidda mustaqbalkooda. Waxaan ugu doon horta waa yowmul farax, maalintaas bay leeyihiin sanad iyo sagaal bilood bay sugayeen dadka, 11 bilood bay sugayeen. 12 bilood markii marka sanadkaasi waxay u tahay ayana farxadda lahay. Anagana hoogaa waxaan ka helnay hoogaa macaash iyo kaban ku raadinaa. Aniga nafteena dan bayna ugu jirto inaan keegno, maa waxaan u kalifay hub ahaan iyo inay hub ku bartaan uma kiinino, laakiin waxaan u keenay inay ciyaalka maalmaha ay farxaan oo anagana aan helno hoogaa macaash aan kashahno. Waxaanu soo hubkaa iyo baabuur iyo gaari iyo sidii digaagad iyo wax noocidaas aan keenaa waa kala waxaan ku kalifay. Farxadda ay tahay inay isku baxsadaan oo hoogaa intaas oo qaar ka mid ah waalidiinta oo markaasi ku mashquulsanaa inay ubadkooda u gadaan qalaba kan ayaan kula kulmay dhankooda suuqa, waxaana wax ka weydiiyey waxyaabaha ay u doorbideen ubadkooda inay u gadaan qalaba kan. Waxaan ugu gaday waa maalin farxadeed, waxaa lala wuxuu rabo cusub uu gadaya. Waxaa jira muxuu ahaa ilmo yar weeye soo karaya, sidii farxadiisa niyadda ugu dhismato ayaa lagu gadaya. Baaskoolada marka la fiiriyo hubbay ka turjumaysaa Soomaaliya 21 sano ee dagaal ku jirtay, marka miyaa la is oran karin ilmo yar yarka marka lagu ababiyo hub ama baaskoolado la baro marka waaweynaadaan u isticmaalayaan way qaadanayaan, maadaama isagoo yar xiisaynayo inuu wax rido? Waxa weeye waxbarashadiisa wax walba uga fiican, waa la barayaa, wixii xunna waa laga reebayaa, wixii fiican waa loo sheegayaa. Waa gartay. Waxa weeye baaskooladda waa maalin farxadeed, farxadda darteed baan u gadnay. Kadibse waa waanayna, waa la hadlayna, waa wacdigelinayna, waa u sheegnayna xuntay waxa kale. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ahna si ayaa gudoomiyaha degmada ayaa dhankiisa wax ka weydiiyey sidee u arkaan qalaba kan ay ku ciyaaraan ciyaalku, iyadoo sidoo kalena bulshadu ay ka cabanaysay maalmihii lasoo dhaafay waxyaalo u dhacaya sida rasaasta oo ah baaruud lagu shidayo taraqa. Waxa uuna gudoomiyuhu ku jawaabay sida tan: sidaad aragteen hadda qarro way ka duwan tahay siday kal hore ahayd magaalooyada, xagga sukuuradka dadku waxaa moodaa inay ka iftiin badan yihiin sidii hore. Waxaan kaloo ka qayb qaadanay maadaama dadkii ay isugu soo guureen oo meel walba ku tiraan isaga yimid deegaanka Qardho aageeda la yimid, degmada iyo maamulka iyada ay la kaashanayso heer gobol iyo laamaha ammaanka oo wadamada geeska Afrika oo kale aad ay caan hore u ahaayeen laakiin waddankeena ku cusub, arrinta iyada juhdi badan baan gelinay. Caruurta Soomaalida ayaa inta badan xiiseeyay isticmaalka hubka, taasoo mugdi gelin karta mustaqbalkooda sida ay sheegayaan dadka oo doorasa arrimaha la xiriira xanaaneynta ubadka iyo kobcintooda. Sidoo kale khubaradu waxay tilmaamayaan in la xakameeyo ganacsatada dekedaha Soomaaliya kasoo dejiya qalaba kan oo mugdi gelin kara mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed oo ah madaxda berrito. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.